warbixintan waxaan ku eegi doonaa filim sameeyaha ku koray xerada qaxootiga ee ku guuleystay abaalmarinta caalamiga. Soomaaliya oo in ka badan 30 sano ay weli ka jiraan colaado ayaa waxaa marar badan laga tabiyaa warar la xiriira dagaallo, barakac, baahi, balse sannadihii u dambeeyey waxay u egtahay in Soomaaliya uu ka jiro horumar iyo nolol dhaanta tii ka jirtay waqtigii colaadaha ba'ani ay socdeen. Filim sameeye Saciid Fadhiye oo ka mid ah muuqaal duubayaal Soomaaliyeed oo go'aansaday in ay sawir wanaagsan ee Soomaaliya ay baahiyaan ayaa aaminsan in ay jirto sheeko sheelan oo sheekaysu baahan. Saciid ayaa u arka in doorkii sheekooyin wanaagsan ee Soomaaliya ay gabeen warbaahinta ka waranta Soomaaliya. Waxay noo yimaada warbaahin caalami ah oo martino ah, waxa kaliya ee ay raadinayaan waxa ay tahay waa wixii iyaga loo soo diray, kuwaas ayay dabagalaan waqti badanna ma hayaan, kaliya waxyaabaha ay sameeyaan waxa ay tahay halkan buu qarax ka dhacay. Sidaas waxaa aaminsan Saciid oo BBC-da la hadlay. Sida uu sheegay Saciid, taasi kama dhigna in uusan qirsanayn xaaladda nololeed ee qadaarka ah ee Soomaaliya taalla. Waa run Soomaaliya dhibaato waa ay soo martay. Haddadan aan isla hadleyno, waxyaabo badan baa jira, laakiin ma ahan in sheekadii Soomaaliya oo dhan ay ku soo ekaato burbur iyo qarax keliya, ayuu yiri Saciid oo hadalkiisa sii wata. Saciid dhowaan waxa uu ku guuleystay abaalmarin caalami ah oo ku saabsan sheeko gaaban oo uu ka sameeyey dalka, taas oo ugu magacdaray Soomaalida cusub. Waa Soomaaliya ka cusub indhihii arki jirtay keliya muuqaalka naxdinta leh ee Soomaaliya. Bilowga sheekadan muuqaalka ah waxaa iba furuwa Word of English ah oo macnaheedu uu yahay sheekooyin aan maqalno ee dadka iyo sidoo kale goobaha ku saabsan waxa ay saameyn ku yeeshaan sidaan u fikirno iyo sidaan u dhaqanno. Waxaan xigay taas muuqaaladii indhaha, maqalka, caqliga iyo sidoo kale dareenkaba u daarnaa ee warbaahinta caalamiga ee Soomaaliya ay ka tabinaysay. Waa qarax, waa qax, waana qaxar abaara, balse wax yar kadib waxaa isbedelaya muuqaalka. Waa xeebta curubo iyo sidoo kale dabaysha badda oo garaacaysa jambiga dhismayaal taariikhi ah oo ka soo haray burburkii. Sheekada muuqaalkan ka hadlayo oo ku qotoma filim sameeyaha Quddisa ayaa ka warramaya sida isagoo yar, isaga iyo qoyskiisuba uu dagaal sukeeya ugu qasbay in ay dalka ka cararaan. Badi noloshiisa caruurnimo wuxuu ugu qaatay xero qaxooti oo ku taala dalka Kenya. Waxaan ku soo koray meel xero qaxooti ah, waxaana jirtay qolo warbaahin ah oo noo imaan jirtay oo wax naga duubi jirtay. Waxay naga duubi jireen waxa uu ahaa tusaale ilmo yaro buskud loo qaybinayo, ayuu yiri Saciid oo dib u milicsanaya noloshii qaxootinimo iyo sidoo kale warbaahintii u imaan jirtay ama ku soo booqan jirtay xeryaha qaxootiga. Sheekooyinkan uu sameeyey kuma koobna oo keliya filmkan, balse Saciid waxa uu inta badan uu safar ku maraa gobollada dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dhulka Soomaalida, isaga oo sawiro iyo muuqaalaba ku muujiya nolosha daahsoon ee Soomaaliya. Xitaa markuu arko dib u gelinta xusuus milicsigeeda, naftooda saameyn ayay ku yeelan naysaa murugo iyo farxad iyo sidoo kale rajaba. Waxa uu barihiisa bulshada sida Instagram, YouTube iyo TikTok ba uu soo geliyaa muuqaalo kala duwan oo ku saabsan nolosha caadiga ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka daalacda kumanaan iyo sidoo kale boqolaal kun oo qof. Saciid dokumentigiisa gaaban ee Soomaaliya cusub waxa uu ku guuleystay bilad abaalmarin ah oo ay bixiso The Tele Awards oo sharafta muuqaal sameeyayaasha telefishinada iyo sidoo kale dhammaan dhalooyinka wax laga daawado ee dunida. Waxaana la sameeyey sanadii 1979, wuxuuna dokumentigan ee uu sameeyey uu ku guuleystay bilada muuqaalada ka yar 40 ilbiriqsi. Soomaaliya dadka ka shaqeeya ee filim sameeyayaasha, sawirqaadayaasha iyo sidoo kale saxafiinta isugu jirta waxa ay la kulmaan caqabada joogta ah oo naftooda. Hay-adda xorriyadda saxaafadda u dooda ee Free Press waxay sheegtay in Soomaaliya ay tahay mid ka mid ah meelaha ugu halista badan ee saxafi lagu noqdo, iyadoo saxafiyiintuna ay la kulmaan hanjabaado iyo sidoo kale weeraro. Wuxuu qabtaa Saciid Fadhiye in dhalinyarada sheekada Soomaaliya dunida tusinaysa in aynu gudaha dalkooda ku helin dhiirigelin ay mudnaayeen, isagoo taasina u sababeynaya in dadkuba aynu ku baraarugsanayn shaqadooda. Dhiirigelintii ay mudnaayeen dadka inta badan wax wanaagsan ka sheekeeya Soomaaliya ma helaan, sababtuna waxa ay tahay dadka Soomaaliyeed oo aan ku baraarugsanayn ahmiyadda shaqada dadkani ay qabtaan. Abaalmarinta la siiyey haddeer ayuu Saciid ku sheegay in ay tahay mid uu ku taamayo aadna ugu faraxsan yahay, maadaama ay shaqadiisa quruxda badneed
ودلكيسا وكهيو أما وكقبنيي لو أقون صدي وانا أقونسي سعيد شقديسا أبالمرين لغو سيجي كور إنت أن دلكيسا وسنشيكا دا وناكسن كسمنين وأبالمرين تيوغو ريسي عالميا وان هلو وليبا أن كوهلو دكومينتي أن كسميي أول أياما بادن أن كجري أو دلكيغا سوماليا كسابسنا يوهيري إنتا سيين كسوكو بينا نبدأي.